kulanti wacan saaxiibyal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida waa 30 bisha 12 sanad 2019 qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamid ah Villa Soomaaliya oo warka soo saartay isbeddelka lagu sameeyay urur goboleedka IGAD xiisadda Qatar iyo Eritrea dooxa oo jawaab kulalka bixisa eedeymaha Asmara madasha xisbiyada qaran oo qoraal culus oo ka dhana farmaajo u dirtay ra'iisul wasaare Abi Ahmed dowladda Turkiga oo go'aansatay inaan fiisaha dalxiiska loo bedeli karin deganaasho iyo Soomaalida oo fursad la siiyay iyo qaybaha dambe aan idinkugu soo gudbin doonaa amniga dhuusa Mareebo la adkeeyay iyo Villa Soomaaliya oo qorshaha halisku ah ee Lusuna bilowday intaasi daawad ee waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qaybgalay shir madaxeedka joogtada ee 13aad ee IGAD ayaa soo dhaweeyay qorshaha dib u habaynta urur goboleedka IGAD oo isku raaceen madaxda ka qaybgashay meertadan qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garowsaneed fursadaha horumarineed iskaashi iyo ganacsi ee muhiimka ka dhigay dib u eegid lagu sameeyay qaab dhismeedka urur goboleedka IGAD waxay markasta u ololeynaysay in IGAD ay noqoto madal ka dhalaasha himilada ay shucuubta gobolka kana tarjunta dhammaan danaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee dowladaha ku midaysan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale u hambalyeeyay gudoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD mudane Cabdalle Xamduug oo ah ra'iisul wasaaraha dalkan walaalaha nahay ee Suudaan go'aanka lagu doortay Xamduug oo ku dhisnaa heshiis ay gaareen dhinacyada ayaa loo arkaa mid xal oo xilkani looga dhex bixiyay dalalka Kenya, Djibouti iyo Soomaaliya oo aad isugu hayay dhinaca kalena madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa qoraal ay u direen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Ahmed waxay walaac uga muujiyeen faragelinta rabshadaha wadata ee ciidamada Itoobiya ku hayaan siyaasadda gudaha Soomaaliya madasha ayaa xustay xarigii 6 November ay ciidamada Itoobiya kula kaceen 3 gudoomiye degmo oo ka mid ah kuwa Gedo kuwaas oo la sii daayay kadib markii lagu qasbay inay ka soo horjeestaan maamulkooda Jubbaland madasha ayaa sidoo kale ku eedeysay ciidamada Itoobiya inay 19 bishan is hortaag in madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Maxamuud Saciid Aadan uu gala degmada Beled Xaawe ee gobolkaasi Gedo waxaa dhacdooyinkaasi ka sii horreeyay sida qoraalka lagu yiri isku daygii laga hortagay ciidamada Itoobiya ku doonayaan inay kismaayo ku galaan 19 Agoosto si ay u farageliyaan doorashadii Jubbaland una xaqiiraan in musharax horey loo qorsheeyay uu ku guuleysto madasha xisbiyada ayaa sidoo kale ciidamada Itoobiya ku eedeysay inay afduubaan doorashadii Koonfur Galbeed ee bishii December sanadkii 2018 taasoo dhalisay in dad shacab ay lagu xasuuqo baydhabo xilliga aan qorayno warqadan waxaan ciidamo aad u qalabaysan oo ah Itoobiyaan ay ka mid yihiin Amison la geeyay magaalada dhuusa Mareeb si loo farageliyo doorashada soo socota loona xaqiijiyo guusha musharax horey loo go'aamiyey ayaa lagu yiri qoraalka madasha xisbiyada qaran dhammaan dhacdooyinka kor ku xusan ayay madashu sheegtay inay xadgudub ku yihiin xeerarka caalamiga iyo heshiiska nabad ilaalinta dalka madasha xisbiyada qaran ayaa ugu baaqay Abi Ahmed inuu dareen u yeesho dhacdooyinka isla markaana uu wax uga qabto si degdeg ah oo ka aragti bixinaysa Itoobiyaanka cusub Isa kalena dowladda Qatar ayaa diiday eedeymo been abuur ah oo uga yimid dowladda Eritrea oo shalay dooxa ku eedeysay inay dalkeeda ka wada arbushaada dhan walba ah Qatar ayaa sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn koox ama kooxo ku sugan dalka Eritrea taasina ay dowladda Eritrea si wanaagsan uga warhayso wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa qoraal ay shalay soo saartay ku eedeysay Qatar inay hubeynayso kooxo islaamiyiin oo dalkaasi ka jira iska horkeynaysa shacabka Eritrea isla markaana abaabulaysa kacdoon lagu ridayo dowladda dalkaasi bayaan maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa lagu sheegay inay aad u la yaabtay bayaanka ay degdeg ugu soo saartay wasaaradda warfaafinta Eritrea intii ay mari lahayd hannaanka diblomaasiyadda iyo sharciga ee la aqoonsan yahay tani waxay sare u qaadaysaa shakiga laga qabo ujeedka dhabta iyo dhinacyada ka dambeeya bayaanka aan garowshiyaha lahayn ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar bayaanka ayaa lagu sheegay in Qatar ay bishii Abriil dhanbaal cabasho u gudbisay safiirka Eritrea ee dalka Qatar isla markaana muujisay si aysan ugu faraxsaneyn qoraal ka mid ah kii shalay oo ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Eritrea
bayaanka ayaa lagu yiri safiirka Eritrea midowga Afrika waxuu sanadkii 2017 qadar ka codsaday inay dhexdhexaadiso dalkiisa iyo Djibouti oo muran xuduudeed uu ka dhaxeeyay hadii Eritrea wax shaki ah ka qabtay dhab ahaanta eedeymahan nacasnimada ee kasoo baxay wasaaraddeeda warfaafinta ma sameyn lahayn codsi noocan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Qatar ayaa loogu baaqay wasaaradda warfaafinta Eritrea inay eegto xaqiiqda iyo xudunta dhibaatada intii ay sameyn lahayd eedeymo been abuur ah oo ka dhanaa dal saaxiib oo dalka Eritrea ay xushmad u hayaan. Dhinaca kalena safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Turkiga Cabdilaahi Jaamac Maxamed Ciidiid ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin go'aankii dhowaan ay soo saartay dowladda Turkiga ee ahaa inaan iqaamada la siin doonin dadka dalxiiska ku galaya dalkaasi Turkiga. Ambassador Cabdilaahi Jaamac Maxamed Ciidiid ayaa caddeeyay inuu maanta la kulmay madaxda hay-adda socdaalka Turkiga islamarkaana uu caddeeyay in dadka Soomaaliyeed uusan saameyn doonin go'aanka dowladda Turkiga ay ka soo saartay arrinkaasi. Ambassador Ciidiid ayaa intaasi ku daray in madaxda hay-adda socdaalka Turkiga uu kula hadlay sidii fiisaha loogu fududeyn lahaa waqtigana loogu kordhin lahaa dadka Soomaalida ee caafimaadka u tagaya dalka Turkiga. Go'aanka dowladda Turkiga ku gaartay in fiisaha dalxiiska aan loo bedeli karin deganaasho waxa ay xaqiijiyay madaxa laanta socdaalka ee Turkiga Mudane Cabdillaahi Ayas oo aan galabta xafiiskiisa kula kulmay, laakiin dhowr dal oo Soomaaliya ka mid tahay waxaa laga reebay oo aan saameynaynin go'aankani. Sidaasi daraaddeed dadkasi baasaboorka Soomaaliga ee kusoo galay fiisa dalxiis ay dalban karaan deganaasho, ayuu yiri Danjira Ciidiid. Waxa uu sheegay in sanadkan 2019 oo keliya ay in ka badan 11,000 oo Soomaali dalbadeen dalku galka Turkiga, iyadoo la siiyay in ka badan 10,000 Soomaali oo wadata baasaboorka Soomaaliga. Soomaaliya ayaa ka mid ah dhowr dal uu xiriir gaar ahi kala dhexeeyo dalka Turkiga. Dhinaca kalena magaalada Dhuusa Mareebe ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa si aad ahi looga dareemayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan dhismaha maamulka Galmudug iyo u diyaargarowga doorashada madaxweynaha Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu gudbisay guddiga doorashooyinka Galmudug liiska saxiixiyaasha 43 xubnood, kuwaasoo ahaa saxiixiyaashii soo dhisay maamulka Galmudug. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay wadaa qorshe habaynta iyo diyaarinta odayaasha. Waxaa gudaha magaalada Dhuusa Mareeb laga dareemayaa u diyaargarowga howlaha doorashada ee lagu soo dooran lahaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaasi hogaamin doona. Ammaanka magaalada ayaana si aad ah loo adkeeyay. Maanta oo Sabti ayaa lagu wadaa in la xareeyo odayaasha saxiixiyaasha Galmudug islamarkaana lasoo dhammaystiro aqoonsiga madasha shirka maantana uu markaasi furmayo. 23-ka bisha soo aadana December maalin Isniin ayaa lagu wadaa inay doorashada si rasmi ugu dhacdo magaalada Dhuusa Mareeb ee xarunta Galmudug si ay iclaamiyaan guddiga u xilsaaran arrimaha doorashooyinka Galmuduga. Ugu dambeyntiina warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xaaladda uu ku sugan yahay Siciid Fadhaya oo ah filim qaada Soomaaliya oo la socday gaariga ay saarneed Almaas Elman oo toddobaad ka hor xabad kula dhacday deegaanka Xalane ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dad ay shaqo wadaag yihiin ayaa walaac ka muujiyay xorriyadda iyo badqabka Siciid, waxaana ay sheegeen in qoyskiisa ay walwal qabaan ayna baasaboorkiisa ka qaateen laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya islamarkaana aanu xor ahayn maskax ahaanna uu liito. Mawliid Xujaale oo ah suxufi Soomaaliyeed islamarkaana isla shaqeeyeen saaxiibna ay yihiin ayaa inoo sheegay in Siciid Fadhaya uu hay-adaha baaritaanka gacan siiyey balse aan loo sheegin sababta baasaboorka looga qaatay iyo baaritaanka halka uu maraya islamarkaana u baahan yahay xornimadiisa in loo soo celiyo. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali oo ka jawaabaya eedeymahan oo baraha lagu qoray ayaa bartiisa Twitterka ku qoray, waxauna ku sheegay in qofka keliya ee geeskeeda fadhiyay gabadha markay xabada ku dhacday waa goobjoogaha dilka Almaas oo baaritaan lagu hayo. Dhinaca kalena BBC-du waxay maanta la xiriirtay la taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Siciid, waxuuna yiri Siciid ma xirna dowladda laakiin waa jirtaa in baasaboorka laga qaaday si aanu dalka uga bixin, waana sababta la xiriirta booliiska oo su'aalo uga baahan. Sidoo kale xafiiska arrimaha dibadda Britain oo BBC-du kala xiriirtay kiiskan ayaa afiyaan u hadlay, waxa uu si kooban inoogu qoray, waxaynu caawinaynaa nin British ah oo lagu xiray Soomaaliya, waxaana la xiriireynaa mas-uuliyiinta dowladda.
guud ahaan daawud iyo warkii aad kala socoteen jannaalkan waa nagaynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.